way astahaye naga cadeey dawday waxaan ku suganahay bandhigga buugaagta carwada oo ah book fair ka lama sanadkii labaad ka qabsomay ee magaalada Burco waxay barbar taagan mid ka mid ah qoraayada buugaagta ee ma ka hore adan magaca ku bilaabay dareenkaaga walaal walaal magacaygu waa Amal Gelin Maxamuud wallahi ma sha Allah aad baan ugu faraxsanahay waxaan ka midahay si aan qorayaasha ka soo qayb galay bandhigga buugaagta Burco sanadkii labaad waxaan leeyga socodsmay Hargeysa Hargeysa aad baan maasantahay ee bal looga waran buugaagta hadda waxaan ma muuqda lacagta Soomaaliland ee shirkeenii ee marka buug looga waran walaal ha sidaad arkaysaan buugani waa buug si toos ah uga hadlay shirkeenka Soomaaliland waa buugii koobaad ee laga qoray shirkeenka Soomaaliland si qoto dheerna uga hadlaya taariikhda shirkeenka Soomaaliland iyo kor u qaadida shirkeenka Soomaaliland buugaagta kale aad ka soo qayb gashay ee saddex buug baan walaal kala soo qayb galay mid waa kan oo shirkeenka Soomaaliland buu ka hadlaya mid fataatir balada midna habeenka ma tagin aad baad maasad inta ka mudan walaal way astahay naga cadeey